sidoo kale munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye mudan ee jaamac shabeel xubno ka mid a golaha deegaanka caasimada hargeysa golaha wakiilada madax dhaqameed aqoonyahan xubno ka mid ah ururka haldoor iyo marti sharaf kale maayarka caasimada hargeysa mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid oo xafladaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha dhulkan laga fulinayaa uu ka mid ahaa dhulka danta guud ee degmada maxamed mooge xaafadda kamadigaale dowlad hoos ahaanna ay mustaqbalka dhulkaasi u ballaadhin doonaan dugsigaasi kaasi oo tilmaamay in dhismahan oo loogu tala galay farsamada gacanta in lagu barto uu wax weyn ka tari doono horumarka waddanka wuxuu leeyahay mudnaan aada u weyn dugsiyada farsamada gacanta bahdii waxbarashadoo inala joogtaa waxaan maalintii horena ka codsaday laba iskuul baan annagu si aanu ku helnayba iminka midna dhismihiisu dhammaystirmay midna laga dhisi doono halkaa iyo kan saddexdaa iyo waxaan filayaa iskuulkii aanu maalintii dhoweed furnay farsamada gacanta amba hay-adi gacanta ku hayso amba urur gacanta ha ku hayo ama lookalku gacanta ha ku haye in kara koromkii loogu dhigayey inaa u diyaarisaan macalimiintiina idinku aa u xushaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada qorshaynta qaranka ayaa iyaguna sheegay kana waramay doorka xukuumad ahaan ay ka qaadan doonaan dhismaha dugsigan farsamada gacanta oo baahi weyn waddanku u qabay sida ay tilmaameen wasaaradda waxbarashadu waa waxa brioritiga u ah farsamada gacantu sannadka ayay ka mid tahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wixii waxtarana hiil iyo hooba ha ahaato manhajkii macalimiintii dhinac walba waanu kaga qayb qaadanaynaa waxaan mahadnaqus halkan uga soo jeedinayaa inamada dhallinyarada haldoor muddada kooban jiray iyagoo muddo kooban jiray waxqabadkooduna ama hankooda waxqabadna uu aada aniga iila ballaadhan yahay inamadaas runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inamiyahablaba waa ururka haldoor waa iskuul u baahnaa dalku mar hadday farsamo tahay wuu ka ahmiyad duwan yahay iskuullada kale ama waxbarashada kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada waddanka haya ee kulmiye mudan ee jaamac shabeel oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda dhismahani uu u leeyahay horumarka waddanka waxaana uu soo dhoweeyey ugana mahadnaqay cid kasta oo hawshaasi ka qayb qaadanaysa gacanna ka geysanaysa jiif caaqil rashiid maxamed jaambiir oo ku hadlayay magaca guddida horumarinta deegaanada hargeysa iyo sallaxley marwo faadumo shacayb odowaah oo ka socotay dhinaca haweenka deegaanka iyo xubin ka mid ah ururka haldoor cabdiraxmaan ibraahim maxamed oo dhammaantood halkaasi ka hadla ayaa ka waramay horumarka dugsigan farsamada gacantu uu ku soo kordhinayo dalka iyo deegaankaba waxaana ay sheegeen in ay soo saari doono dugsigaasi mustaqbalka injineero waddanku baahi weyn u qabay oo hore uga iman jiray dalka dibaddiisa.